معنا طيحنا أبونا maanta waad arkaysaan ikhtiraacii inkasta oo aan filayo in uu iminka xaaladiisu ku dhowdahay waqtiyadii ugu dambeeyey ee la tijaabi lahaa ood maantana ku beegantihiin idinka laftigiinu waqti aanu doonaynay inaanu tijaabo ka qaadno baalasha iyo sameeyaashoodii saa awgeed taasi waa maraaxilkii iyo intii aan idin odhan kari lahaa idinku soo dhoweyn lahaa ama fariintii aad dadkayga u gaadhsiin lahaydeen in ay noqoto wax iyaga laga sugaayo kaalintooda inay ka qaataan haddii aanu soo noqdo asxaabtii iyo jineeradii hawshan ka qayb qaatay oo hawl aad iyo aada u laxaad weyn uu ka qaatay jineer cabdi faarax ciidan oo ka qayb qaatay maxamed cabdi barkhaad oo ka qayb qaatay afdax maxamed cumar oo ay ka qayb qaateen rag kale oo aan maanta goobta joogin oo annaguna waxaanu la garab taaganahay insha allahu tacaala inay noqoto mid aanan halkayaga noqonin inaanu halkaa ku dayno laakiin ay noqon doonto wax midhadhal ah biidni illaahi kariim helikobtartaa muddo intee le-eg waxa ay nagu qaadatay iminka sannadan aynu marinaa waa sannadii 2014 sannadaasi marka la eego waxa ay noqonaysaa muddo 8 sannadood ah ay nagu soo qaadatay inaanu heerkan ku soo gaadhno maanta cid dhinaca dhaqaalaha ka caawisa miyay jirtaa ma jiro weli cid dhaa aragtii uga qayb qaadatay waxaan xusuusanahay sannadii 2019 horaanteedii waqtigii uu ahaa wasiirkii dowladdii hawada cali waran cadde oo ka qayb qaatay waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa oo aanaan marnaba iloobi doonin waxa weeye unuga wadaniyadda somaliland oo si yacnii dhiirigelin ah oo ay ku soo barbar istaageen ikhtiraacan oo aan rajaynayo in ay noqon doonaan iyaga laftigoodu dadka ay magacooda ku soo bixi doonto haddii ilaahay qadaro inkasta oo taariikhda ikhtiraacani ay ku qoran tahay buug la yidhaahdo sama laguma daalo buuggaas la yidhaahdo sama laguma daalo dad badan oo aanan iminka halkan ka sheegin iyo ururo badan oo aanan halkan ka sheegin way ka hambalyeeyeen waanay ka mahadceliyeen annagoona waxay noo ahayd dhiirigelin aad iyo aada u weyn